tafsiirta waxaan ka soo qaaday waa cajalad uu soo dhigay maaragta ma aha meel youtube-ka laga soo dhigay maaragta ma aha ay ka sheekeynayaan ay ku leeyihiin ninkaas waxa weeyaan macalin maxamuud baa la dhahayo waxaa sixray islaantiisa ma garanayo okay lahjadu waxa weyaan waa xamaraawi wuxuu ku hadlayo marka waxa weyaan waxaan ka filaa inuu yahay waa majarteen baan ka filaa ku nool maxayda koonfurta marka inuu maxay ahaydeen inay sixirtay wuxuu kuleeyahay dadkii garanay meesha iyo kusoo qoraan meesha comedka inay ta gaaljeceltu ay sixirtay iyo inay tani mareexaantu ay sixirtay ma garanayo waxuu ka sheekeynaya wuxuu leeyahay mmaxaymee labadoodaayo mid ayaa sixiray marka sixirkay ku sameeyeen waxa weeyaan wuxuu kuleeyahay khaniis bay doonaya inay iga dhigaan aan ma garanay inay tahay mata gaaljeceltu inay sixirtay iyo maaragta ma bahweyn buushaayay sheegeen bahweyntu anu waxaan u mudayay inay majarteenta ama ay ahayd gaaljecer iyo maaragta ma majarteenka kiibaa weyn mise inay ujeedo maaragta ma inay da-da dumarka inay tahay isku soo gabagabeeyay wuxuu kuleeyahay way sixireen marka waditaa boodusu waa saa weyaan waxa lagu sixiray meeshaas waa wax wala shayaadiin iyo jimin dabada ku wala wato oo maaragta maa faraha waxaa lagu leeyahay mid baa ka sheekinayo wuxuu ku leeyahay war umaba baahnaba maaragta ma inay waxsa sameeyaan inay saa lagu taabso lagu yaaxaan kani wuxuu ku leeyahay mid maaragta maaha jariir oo geed oo kale u eeg oo maaragta maa mareexaana ayaa i sixray oo cagaar iyo wax ii marmariyay markii dambe siduu maaragta maa sixirka iga qaado waxaan waarun weyaan wuxuu ka sheekeynayo war saabaa laisku xusixraa baa lagu leeyahay meesha markaaba kuranaya sixirka anagu ma samayne waxaa sameeyay waa baantuuga kaniimika jariirweynku sheega waa mareexaan wuxuu ber cad bay kuu sheegeen kuranaya anagu ma samayno anagu waxaan nahay maa dad maxay ahaydeen wanaagsan oo sixir samayn waxaa sameeya sixirka waa baantuuga iyo oramada been maaha runtii kama dhaadhacsana ma aaminsana taas cajalo kalaan soo dhigay meesha blaylistiga daawada mid kule maaragta maaha wuxuu cambaareynaya waa jariirku leeya waa jariir weynta waxaan ku ogeyn waxani been maaha adna waxaabay aaminsanyn way ka dhaadhacsantahay dhuuxooga iyagoo diinta aaboodusan qur-aanku uu sheegayo inay jimankiyo sixirku uu jiro waxaan waxaabay aaminsanyin inayna sixiriyo waxa ay sameyn dhegeysta sheekh cabdiraxmaan bashiir baa maxaa kule ma anu sixirka ma aaminsani qur-aanka ayaaba kule war jiman iyo waxbaa jira diitaa boodusan wax dadka sixri kara oo maxamed baaba la sixray ayuu ku odhanaya qaan nebigoogii baa la sixray oo sanad idil sixranaa oona ilaahay maaragta maha badbaadin war meel aada ugu hadaagtid ma jirto diintaa boodusooyinkan waa laba aflayaal sida maska ayaa laba af lagugu wada waa beenaalayaal waxa keliyaata ay yaqaaniin waa sixirka weeyaan dhagaxa madowba la caabuday waa sixir weeyaan lagugu sixrayo saduu caabuday dhagax madow oo maaragta maaha ay ku dawaafi jireen xaarki iyo kaadid iyo maaragta maaha dhiigoog iyo waxa ay marmarin jireen markaabuu kaa odhanayaa maya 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 dhagaxna kuma caabudno waxaan ma fahmaysid cajalad baan soo dhigo uu ka sheekeynaya kaa yaray masiixi uu kuleeyahay war waxaan waa wala dabadalool wala iska garanaya wax beena maaha jiminkan iyo waxaan maaragta maaha siday isku gelgeliyaan waa wala dabadaloolayaal waayo energyba ayuu kuleeyahay ayay dhegeysta anu haddii aad youtube-ka eegto doontid maaragta maaha christian prince iyo maaragta maaha dabadaloolka khaniiska iyo maaragta maaha waxa caraba war cajalado badan baa dhex uka sheekeynaya ku odhanayaan kaniifada iyo markay galaan ayuu ku odhanayaan maaha shaydaanka iyo futada furta ka gelin jiray oo calacanka ayay aaminsanayeen oo waarun waxan iyakoo qaawan bay saa ugu dawaafi jireen oo shayaadinka iyakoo qaawan bay caabudi jireen oo waxaan haddii lagaaga sheekeeyo taariikhda iyo sixirka waxa ay ku samayn jireen timaha ku kacaya marka ay kuleeyihiin waxaan caabud allah iyo meel waa waxa waxaa la caabudayo waa beentooda markay kuleeyihiin waa ilaah keliyaata weeyaan waa been weyaan qur-aanka ayaba ku qoran tahay bay kugu safeynaya boqolaal ilaah bay yihiin waa khalaqnaaqad kuleeyay anaka weeyaan yaani abuurnay ayay kuleeyan shahaadiinta jibanka waa run qolof iyo waxbay isa samayn jireen oo maaragta maa ay isa samayn jireen o dadkan ay gelin jireen ay ku dhexdhici jireen oo intiibuu isaga kaa soo dhigaya marka waxani waxaan way sameeyaan waxani waa run weeyaan
been ma daba dalool bay iska dhigaan way isfuulfuulayaan daba dalool bay kaa dhigayaan si ay kuu fuulaan waxaan way weli jirtaa waxaasoo midhan baa ka buuxa minnesotiyo maxa sameynayo maaragta ma uu mid sheegi ku lahaa maaragta ma waa lix iyo meelahaabay ku galayeen meeshuu ku leeyahay maqsinka siduu maaragta maaha jinka maaragta maa uu quwaddiisa tabartiisa u yeesho kiini yuu tegayo maaragta maaha sixri waxba ku susumay dabadaaba ayaa wax laga soo gelinayay lasoo fulay markaabuu imanayay minnesota ku xaarayay cayayaanka ku wala sii deynayan dadka ama islaamaha waxa u sameynaya siday lacag iyo maraykanka waxa uga helaan waxaan waa dhaqan soo jireena ay sameynayan weligooda markay yimaadeen meesha oo wala iska garanayan ee carabaha ay ka keneen maqaamadana waxaabay ku samayn jireen baa lagu leyay way isfulfuuli jireen been maahad soo ogaada waxaan ku leeyahay dadka wixii waxaan garanaya noo sheega waxaan saa la iskaga kiciyo waxaan maskaxdaabay kaa garanayaan horumo dadku ma ogola waxaama baran karaysid waxay ku shaqaystaan baa lagu leeyahay waxaan maaragta maaha waddanka maamulay waxa badyaa waxaan ku shaqaysta waxaan waa waxaan saan soo sheega waa dadka weeyaan maaragta maaha diinta iyo dadka maaragta maaha maaha siyaasiyiinta wax maamula waa wixii maaragta maaha meesha doonaya inay maaragta maaha quwadda ay ku haystaan oo quwaddooda maaragta maaha laga qaadin amba maaragta maaha maamulku iyo amba wax cunee lacag cunayo oo lacagtooda ay waxa diidin inay shacbiga ka qaadin markaa waxaan ku faafinayaan waxaan dadka say waxaas uga helaanna waxaa lagu leeyahay meele isku geliyaan iyo isfuulfuulaan illuminatiga wixii waxaa garanaya way garanayaan marka waxaanoo dhan ba ayaa dibidihii waxaa waxa ku sameeya ayay ku leeyihiin maaragta maaha oo soo xaaraya meel oo lagugu yaacay haddaad qabiilkooga meel wax ka sheegtid taabeedso meelahaabay ku soo xaaraysaa habeenimada waxbaa ku yimaa dhagada ku galaya amba wixii sii hore kuu sii xidhna ayay galaysaa amba ay bedilaysaa ayay meeshaanba la sheekaysanaysaa ku odhanaysaa maaragta maaha waxaan ku seesamee waxbaa lagugu xidhaya meeshaadna aad arkin adigu ditaaboodos dadku waxaan oda wixii waxaan garanaya war dadku u sheeg si u sameeyaan waxaan oo dhan xaggay ka keeneen meeshay kasoo buufinayaan adigana lacag baa lagu soo diray ama dad baa wax ku siinay markaa dadkun waxa u sheegtid waxaan salaas kaga qabto